hay'adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa u digtay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyadoo sheegtay inuu jiro shirqool ururka Al-Shabaab ay ku doonayaan inay ku dilaan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble. Hay'adda NISA oo markaasi ku xiran kana amar qaadata madaxweyne Farmaajo ayaa qoraal ku sheegtay in shaqsi lagu magacaabo Maxamed Maahir oo Al-Shabaab ka tirsan inuu qorsheynayo dilka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Hay'addu ma bixin caddeyn rasmi ah oo faahfaahinaysa arrintan, laakiin siyaasiyiin iyo musharaxiinta qaarkood ayaa arrintan ku tilmaamay mid lagu qalqalgelinayo amniga dalka iyadoo ay gabagabo marayso geedi socodka doorashada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka mid ah musharaxiinta, ayaa ayaan darro ku tilmaamay in hay'addii sirdoonka dalku ay dacaayad u samaynayso kooxaha argagixisada ah, hormuudna u noqotay cabsigelinta madaxda qaranka, wuxuuna uga digay madaxweyne Farmaajo iyo hay'adaha amniga ee hoos yimaadaba wax walba oo qalqalgelin kara doorashada. Digniinta NISA waxay timid wax yar kadib markii ra'iisul wasaare Roble uu shaqada ka eriyay laba ka mid ah guddiga doorashada oo uu ku eedeeyay inay doorashada carqaladeynayeen. Go'aanka ra'iisul wasaaraha waxaa ka xanaaqay maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inay xiriirka u jareen ra'iisul wasaare Roble oo ay ku tilmaameen inuu doorashada carqaladeynayo. Haddaba maxaa lagu macneyn karaa digniinta NISA? Sideese loogu kalsoonaan karaa? Arrimahan waxaa nala falanqeynaya Cabdisalaam Yuusuf Guuleed, agaasime ku-xigeenkii hore ee hay'adda NISA oo haddana ku sugan magaalada London ee dalka Britain. Soo dhawow Cabdisalaam. Maxaa ku dhaliya NISA in digniin noocan ah ay bannaanka keento? Tanoo kale si horey ma u dhacday? Horta arrintan waxaan malaynaa sida ay uga jawaabeen ba siyaasiyiin badan iyo shacabka Soomaaliyeed oo falceliyeen. Waa arrin dhugub ah oo runtii warqadda uunbaa warqad hay'adeed oo dowladda Soomaaliya ah, laakiin waxa nuxurka ay xambaarsan tahay wuxuu ahaa nuxur Al-Shabaab arrinteeda gudbinayay. Wuxuu kaloo ahaa nuxur siyaasadeed oo cabsi weyn ku abuuraya dadka. Waxaad kaloo arki kartaa waxa isbiirsaday markuu ra'iisul wasaaruhu xubinnimadii ka qaaday laba guddiga doorashada ka mid aheyd iyo warqadda ka imaanaysa South West ama Koonfur Galbeed iyo warqadda NISA, intaas hal mar isoo waafaqayaan. Intaasna waa inta xiriirka gaarka lale filada Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo. Marka waxaad u malaysaa wax lagu qalqalgelinayo, cabsi weyna lagu abuurayo hay'adihii amniga, madaxdii waddanka iyo doorashada, laakiin waxay haddana dhabarjab weyn ku tahay runtii isku halaynta ciidamadii Soomaaliya iyo amniga qaranka. Cabdisalaam, sida aad la socotid, hay'addani waa hay'addii dalka u qaabilsanayd xogaha sirdoonka iyo amniga. Ma laga yaabaa inay xogo heleen oo ay ka digayaan khatar jirta ama iyaga u muuqata? Haddiise madaxda iyo dadkuba aysa ku kalsoonaanin hay'addii amniga iyo sirdoonka, yaa kaloo lagu kalsoonaan karaa? Su-aasha koowaad waxa weeyaan, hay'addan waa sax, waa hay'adda mas-uuliyaddan guud iska leh, uga dhow cid kasta inay amniga waddanka sugto. Laakiin ciwaankeeda warqadda mararka koowaad waxay ku bilaabanaysaa waxaan ku wargelinay madaxda dowladda. Marka inay soo bandhigto waxay madaxda dowladda u sheegtay waa ma aha wax caadiya, waa wax ugub ku ah siyaasada hay'adda amniga. Qofka khatarta ah waa qof Al-Shabaab magaciisa sheegayaan. Cidda khatarta lagu yahayna waa dadkii ugu sarreeyay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare waddanka. Taas lafteeduna ma aha waa wax ugub oo aan ahayn wax looga bartay. Haddii marka ay noocaan u dhaqantay hay'addii nabad sugidda oo malaysa wax siyaasadeed iyo wax khatar labadaba isku qastay, fariinta ay gudbinaysana ay tahay fariin Al-Shabaab nuxur u leh. Waxaan isleeyahay waxa compromise ku dhacay ciidamada amniga Soomaaliya, waxaana khatar weyna ka jirta sida laysugu hadlayn karo meelaha doorashooyinka ay ka dhici doonaan ciidamadii Soomaaliya nuucay rabta ha noqdeen. Laakiin waayadanba falalka amni darreed dalka ka dhacaya waa la siyaasadeynayay. Ma laga yaabaa inay hay'addu iyada isbar yeelayso oo ay rabto inay markhaati ka dhigto inay xogahaasi jireen madaxda inay la wadaagtay, maadaama falal hore u dhacay oo Al-Shabaab ay geysteen iyada lagu eedeeyay ama la siyaasadeeyaba? Hay'addu uma baahna inay isbar yeesho. Hay'adda waa la eedeyn karaa, laakiin iyadu isbar yeelin uma baahna. Haddaan na fiiriso hadalkeeda ah madaxda waxaan u gudbinay, waxaa meesha iska muuqata waxyaaba soo socda oo laga yaaba inay dhacaan inay leedahay annagu waan iska beri yeelaynaa oo waan u sheegnay madaxda. Waxaad umalaysaa inay wax dhici doona ay tanu tahay fariin ay dirayso ay leedahay madaxda waan u gudbinay. Marka inay madaxda waxay u sheegtay in bulshada la wadaagto, qofka khatarta ku ah inay bulshada la wadaagto, madaxda ugu sarreysay in khatarta ku foole inay bulshada la wadaagto iyadoo xambaarsan fariin Al-Shabaab, waxaan isleeyahay waa tacaddi ummadda Soomaaliyeed amniga qaranka ku yimid runtii. Waxaa lagu jiraa hadda xilli kala guur ahaa lagu jiraa
أن أدارش ذلك هذا يصدق كلام بشر رمضان ورضا على الشباب واقع كرلان محل جد بون مذاحظ قرن كمر هدي هي أدو أي شك تيني مذاحظ وربحين كسيس حقها أي هيان محل جرب الرجل زرع أي مذحوينه إنه طلع بقى عن حد الرجل زرع سمالي وحل جربه إنه يمذحوينه هدي ورشقين كده حيسو إنه طلع بس حق عن أي موجه زرع كروح حل جربه إنه طلع بقى قاعد هي أدب إنه يرجلين أصميان doorashooyinka iyo hab socodka maanta la doonayo in wadanka wax la yoga bedelo in si abiga lagu qabalahay ciidamada aan soo magdoogto waxa ka dhacay mandate ka ama waqtiga ku shaqeynayeen shaqadoodu waxa ay noqon doontay ilaa hadda ma cad waxa laga yaabaa in la yiraahdo xaq uma leeyahay inay ka shaqeeyaan goobaha maarta doorashooyinka dhacayaan maadaama waqtigoodu dhamaaday waxa marka jira mugdi iyo gucdur aad weyn oo ku foole maxaa dhici doona wadankan waxa ka dhici doona raswaara ma la geli doona madaxweynuhu go'aan ma qaadan doona 12ka abril oo maalinta ciidamada qaranka Soomaali maxaa dhici doona marka waxaan leeyahay mugdi baa Soomaali wajahday waana miday sababteeda ay mas'uuliyadda leedahay filna Soomaaliyeed leh Al-Shabaab goor dhowaa ay beeniyeen in ay ku hawlan yihiin falal ama shirqool ay doonayaan inay ku dilaan madaxda dalka iyaga laftirkooda ma la dhigi karaa siyaasadda dalka ay ku milmaayaan taas waxay dhabar jab ku tahay dawladda Soomaaliya in Al-Shabaab wax lagu eedeeyay ay ayaguna beeniyeen dadka ka hor dawladda Soomaaliya waxay ku eedeysay dilkii Ikraam inay Shabaab ka dambeeyeen shabaabna hadana qaldaneen way beeniyeen marka waxaad u maleysaa dawladda Soomaaliya iyo shabaab laftood dawladda inay ka badbadinayso waxyaabaha ay siyaasad ka dhigayso waxaan waa purely marka siyaasad shabaab hadalkoodana wuxuu u muuqdaa inay dawladdii u muujinayaan inay noqotay dawlad laftoodu la qabsatay ku eedeyntii shabaab loogu eedeynayay ayaguna iska bariyaalayaan marka shabaabka mas'uuliyadii ka mas'uuliyad badan marka aad fiiriso siyaasadda Soomaaliya dawladdu ciyaareysa maanta aad u mahadsantahay kaas waxa uu ahaa Cabdisalaam Yuusuf Guuleed agaasim ku xigeenkii hore ee hay'adda NISA oo haatan ku sugan magaalada London qadka Skype ka ayuu noogu waramay.